duhur wanaagsan dadkana dhageysanaya oo ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiye maantana waxa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxay qasaaraha ka dhashay hoobiyaal ku soo dhacay xaafada ka tirsan degmada Waaberi oo sababay dhimashada aabe iyo saddex caruur ah oo uu dhalay ciidamada booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu ka dambeeyay hoobiyaashii dadka ku laayay Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada iyo madaxweyne Shariif oo goor dhow la hadli doona warbaahinta dawladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada militarigu ay fashiliyeen miinooyin shabaab ay ku aaseen duuleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ciidanka Niisa oo howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen shabeelada hoose ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyagoo ka furtay hubkii uu watay maamulka degmada Mahaday ee shabeelada dhexe oo qeyladan xoogan ka muujiyay dadkii ka barakacay fatahaada wabiga shabeelle safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ku eedeeyay kooxa Soomaali ah inay ka dambeeyeen shirkad dacwo ku furtay yahuuddu oo 10 qof ku dishay magaalada Jinin ee dhulka Falastiin iyo diyaarado weeraray garoonka diyaaradaha caasimadda Ruushka ee Moscow Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen marka la duhur wanaagsan waa duhurnimo talaada ah taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha 7aad sanad 2023 qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaa dhageysateen warkan waxa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxa idin la diyaar ah Axmed Saciid Axmed iyo waliba aniga oo ah Deeq Maxamuud Maxamed aan ku bilaawnay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal ku dhacay xaafad ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir inta la xaqiijiyay aabe oo ahaa macallin dugsi quraan iyo saddex caruur oo u dhalay ayaa ku geeriyooday asaahatay booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay inuu ka dambeeyay hoobiyaashaasi dadka ku laayay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho booliisku waxa kale oo ay sheegeen in lagu raad joogo xubno kale waxa kale oo intaas ay ku dareen in waxa dhacay ahaayeen gantaal macmala oo laga soo tuuray duuleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir warkan waxa faafaynaya Shucayb Maxamed Dahir tiro hoobiyaal ah oo saaka lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa mid ka mid ah waxa uu qasaar xoogan u geystay qoys degan xaafad ka tirsan degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir qoyska oo ka koobnaa ilaa 5 ruux sidii goob joogayaasheenoo xaqiijiyeen ayaa waxa geeriyooday saddex ka mid ah oo kala ahaa aabaha qoyska sidoo kalena ahaa macallin dugsi iyo qadiib masjid ku yaala xaafada uu ku geeriyooday sidoo kale aabahaasi waxa la geeriyooday laba caruur ah iyagoo ay dhaawac yihiin hooyadii qoyska iyo sidoo kale laba caruur masjidkii uu qadiibka ka ahaa macallin Aweys Maaday oo ahaa aabaha qoyska guriga uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa salaadii janaasada lagu la tukaday masjidkii uu qadiibka ka ahaa iyada oo ay halkaas isugu yimaadeen badi dadkii uu wax soo baray macallin Aweys Maaday qaar ka mid ah qoyskiisa iyo sidoo kale goob joogayaal ku sugnaa halka ay wax ka dhaceen ayaa KNN uga warbixiyay sida ay u dhacday dhacdadan naxdinta leh alxamdulillaah wuxuu ilaahay keenay kulay ciddiidii samalaha mar salaada lagu jiray baa waxa dhacday in macalaweys oo ah macallin runtii sheekh khadiibka masjidka macallimaaday siga iyo caruurtiisa mar salaada subax ahayd in hoobiyo runtii meesha ka imaadaan la garanay inuu gulaha gurihiis ugu soo galay waxa ku dhintay macalaweys macallimaaday iyo caruur markaas uu asiga dhalay asiga iyo qoyskiisa oo dhan ayaa meesha halkaas ku waayay oo qoys aad iyo aad u weyn ayuu ahaa saas darteed alxamdulillaah ilaah baa maad iska leh kullu nafsan daaqatil mayt waqtiisa halkaas ku ekaa wiilkan walaalkay ayuu ahaa marka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hadda waxaan muhiim ah aan u cusaneyna saddex ruux ayaa naga taala isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala marka waxa leenahay saddexaas ruux gurmad degdeg ayaan u baahanahay sidoo kale waxa KNN la hadlay aabaha dhalay macallin Aweys Maaday oo ah macallin Maaday isagoo sheegay in wiilkiisa uu dul tagay salaadii subax kadib isagoo oo meeda asii rabaan inuu u dhacday
الحمد لله الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله ساكي صلاة سبحانه وكجرنا أني مسجد كإمام كآي مركا ركع ظهر فأتح مركا أخي كدب ودفين آخر ناس حسوسته كدب هوية دعي كدب دمت كلا دعي كدب واكس لو ذي ركع سد هوية دعي مركا سلام نقصدي ونعب بدح أو سلام نقصي أو صنود هاي مركا كان واجب كان كإيمان كان صنود وجيسنا هنا ويل عرر يسوى قلي أو دهاي معلن مياها معلو أويس الله الرحمة ويلش عرور تيسين خير وغيريو دي مالها داتين خير نداو عواي مع الإسلام تيسا أغو غرين وبربوري ماشان كو عرر هدان تيغي كو داو عرور تورتي جاواب لكالة دفاي معلو أويس محاو تيغي ويل كيغا أو استاتي أهاي ما شاء الله ومدرس دوكس قرآن إيجاي مسجدك حرك الله هاي درسك بحناي قدمك مسجدك أهاي ونجوه دي بعد عن كسوب بحي أن لا إلاه بكرن الحمد لله. دينا عكلا بلوز كسوماليا يا وحي صابن دجن نين كويد سن تورستا هو ياشي ساكن لوجرا عي حرونت مدح تويد سوماليا عين وحكون نقدن دد إسكوكوس أها أو دجن دجمة وابري أفيين كبلوز كسوماليا صديق دود دشي ayaa warbaahinta ugu warbixiyay ninkan ay booliska sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen waxa la gaaray goobtii waxa gacanta lagu soo dhigay qof eedaysana ah la tuhunsana ah oo la rumaysan yahay inuu kamid yahay dadkii dhagartaas soo maleeyay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan dadka shacabka agaarsiyaan isagana baaristiisa socota eedaysanahaas sidoo kale to ilaa 3 rokod mirood ama baalooto oo rokodka ay soo tuureen ah oo ay wili ay soo tuurnay ku howlayn inay soo tuuraan ayaa iyagana goobta loogu tagay haddana ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale amaanka ee amniga caasimada ku howlan ayaa goobta ku sugan waxa rajaynayaa in hubiyasha kale macmalka rokodka kale macmalka ama gantaal kale macmalka ah la qarxiyo ama laga yare dhibaatada laga ilaaliyo halkaasna ciidanka ku sugan si loo soo maxay ahayd baaris dheeraad ah looga sameeyo sidaan oo kale ayay booliska Soomaaliya hore waxay ugu soo bandhigeen nin isna ku eedeysan in uu gantaal macmal ah ku tuuray garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho ka oo ay ka soo qabteen deegaanka Garas Valley ee duleedka magaalada Muqdisho aad iyo aad buu maasan yahay wariyaha Shucayb Maxamed Daahir oo warbixintaas noo faahfaahinay booliska waxay sheegeen in ninkan la soo qabtay uu sameeyay telefoonka laga soo tuuray gantaalka macmalka oo ay sheegeen inkastoo dhimasho badan oo sababay oo ilaa 4 qof ay geeriyoodeen oo aabo macallin dugsi quraan ahaa iyo 3 xaruur oo dhalay ayaa dhintay hooyo iyo cunug kale ayaa dhaawac oo isbitaalada Muqdisho haatan lagu dabiibaya hadaan magaalada Muqdisho si gudo galna welinna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dawladda ku meelgaarka ah Sheekh Sharif Sheekh Ahmed ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Somalia kulankan oo aan la shaacin ama aan loo soo bandhigin warbaahinta waxyaabaha looga wada hadlay ayaa xogaha ka soo baxay waxa ay sheegayaan in hoggaamiyashay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan kulan la filayo inta dabaadkan oo dhexmara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii ku jiray isbahaysiga mucaaradka xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka tirsanaa oo madaxweyne Farmaajo oo dalka ka arriminaya waxa kala kulankan looga hadlay oo leeso soo hadal qaaday arinta gobolka Hiiraan oo khilaaf culus uu ka taagan yahay oo gudoomiyihii gobolkaasi Cali Jeeta Cusmaan uu diiday inuu wareejiyo xilka laga qaaday isagoo ku dhawaaqay inuu yahay hoggaamiyaha ku meelgaarka ee Hiiraan State sidoo kale waxay labada madaxweyne ka wada hadleen arinta u dhaxeysa laba beelood oo kala dega Hiiraan iyo shabeelada dhexe oo maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta isugu marinaya hanjabaado xaalka gobolka Hiiraan ayay ka wada hadleen waxa kale oo laga wada hadlay arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dawladdu ay doonayso dhawaan in la qaado wajiga labaad si loo soo afjaro dagaalka ka dhanka kooxdaasi haatan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa la filayaa inuu goor u la hadlo warbaahinta waxaana hadda ku sugan hoyga Muqdisho ka dagan yahay inta badan warbaahinta madaxa banaan iyada oo la filayo inuu ka hadlo kulanka dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan aragtidiisa siyaasadeed ee xaaladda dalka iminka uu ku jiro waxii warar ay ku soo kordhana markasta bogeyna Facebook ee Radio Kulmiye ayaad kala socon doontaan ciidanka niisa ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen shabeelada hoose ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab
iyaga oo ka furtay hubkii uu watay. Gobolka Shabeellada Hoose wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in gobolkaasi hawlgal qorsheysan ay ka sameeyeen ciidanka gaarka ah ee Niisa. Hawlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday goob lagu tuhmayo kooxda Al-Shabaab oo ku taala inta u dhaxeysa deegaanada Bariire iyo Sabiid. Ciidamada nabad sugidda ayaa halkaasi ugu tagay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, kadibna ay dileen sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dawladdu. Sidoo kale qoraalkan kooban ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay ninkaasi ka soo furteen qoray AK-47 ah iyo boosh uu watay. Ciidanka gaarka ah ee hay'adda Niisa ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen tuulada Macalinka oo u dhaxeysa Bariire iyo Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay mid ka mid ah dhagar qabayaasha khawaarijta, iyadoo ciidamadu ay ka furteen hubkii uu watay, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ay daabacday warbaahinta dawladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab iyaga oo isku ballaariyay tuulooyinka hoostaga deegaanka Bariire, halkaas oo ay inta badan weeraro ka soo qaadaan xubnaha Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ayaa sameeya howlgallo qorsheysan oo joogto ah, kuwaas oo looga hortagayo dhagar kasta oo ay isku abaabulayaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab ayaa ku xoogan qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, waxa ayna ka soo abaabulaan weeraro culus iyo qaraxyo, kuwaas oo inta badan ay ku beegsato saldhigyada ciidamada dawladda. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha la filayo inuu ka bilowdo wajiga labaad ee dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, kaas oo ay ku soo biirayaan dalalka dariska ah. Isla wararka kooxda Al-Shabaab la xiriira ayaan ku guda jirnaayo, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka militarigu ay fashiliyeen miinooyin kooxda Shabaab ay ku aastay tuuladka degmada Galcad iyo deegaano hoostaga. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka warramaya. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka hortageen miino dhulka lagu aasay oo la doonayay in lagu qarxiyo ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgal ay ciidamada ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu fashilay weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleeyeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Gorgor. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgalkooda ay ku gaareen deegaanada Ceelxaaj oo hoostaga magaalada Galcad. Ururka 7-9 guutada 18-aad ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelxaaj iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Galcad, waxa ay ku fashileen dhagar bulshada Soomaaliyeed u cadowga u maleegay, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada. Sidoo kale taliyaha ururka 7-aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, Dhamme Mahad Iimaan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu beecsanayo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan agaarka Galcadda. Sidoo kale taliyaha ayaa hoos ka xariiqay in howlgalkan ay ku soo saarayeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Aas Galcad. Taliyaha ayaa intaas ku sii daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaas, isagoon ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada dawladda. Galcad ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab laga saaray, ayagoona mararka qaarkood ay ku soo qaadaan weeraro kala duwan. Gobollada Galgaduud iyo Mudug waxaa haatan ka socda gulufkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo gobolladaas hoostaga Galmudug, ayadoona dhowaan halkaas uu gaaray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqa wajiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qeyladaan xoogan ka muujiyey dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qeyladaan xoogan ka muujiyey dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle, deegaan ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay deegaanadii ay degnaayeen kadib markii wabiga Shabeelle biyihii ka baxay ku dhufteen deegaanadaasi, taasina ay sababtay in ay barakacaan dadka halkaasi ku dhaqan. Gudoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fulel Xaaji, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysata. Qoysadaadu fara badan oo ay barakacyeen fatahaadda wabiga Shabeelle, kuwaasoo ka barakacay guryahooda, dalagyadii ay beereen ay cagta mariyeen fatahaadda, waxaana uu tilmaamay in haatan ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay la daalaa dhacayeen qoysaskan xaalad adag oo dhanka nolosha. Muslimiinta
كراس او معركه سبع جنيه الى ماضي دباتي ساسي وتاجر تهوان خير الدعمني الى عبد معركتي هو القل هي عالمي اما لوكال او تلاوه خالي مو جيب نحيد معركه حضوري في الدين كان سوى يسكوون الجنان في غاشن لآن في هنجا آن في سنسيري لآن في هم دافعين وعلو قبطو دوكا وحا نغا عبسي دولد هيب شابيريون دي هير فدرال با انا هم داف salaab degdeg ah oo qad oo raashin oo caafimaad oo hooyo oo aragtii sanjineeyaan oo daawale ayaa loo baahay halka xitaa soo dheer ayaa jirta ayaa umma sanjineeyaan sanad walba fataa doobiga shabeelo uu ka geysto deegaanka ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ayaa saameen ku yeesho dulbeerad aad u tir badan ee baraka ay sameeyaan dadka degan hareeraha wabiga shabeelle inta badanna ay soo wajahdo xaalad nolol xumo oo aad u adag bashir cali daar radio kulmiye jowhar dhawaan maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa sheegtay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya laga rabo inay bixiso lacag gaaraysa 32 milyan oo shilinka Kenya taas oo la siinayo shirkad ay safaaraddu la sheegay inuu uga baxday contract ee la gashay asaatiisa safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ayaa ku eedeeyay kooxa Soomaaliya inay ka dambeeyeen dacwada shirkadda مصلح أبو كر حاجة يا نيروبي كسو ورما محمود أحمد نور ترسن سفير كسوماليا أجوغا ودن كان يا مركي يقوري سيسي فافاسن أغاهد لي هذا الهين تعلوس أي كدلتي محكمة كتالة مغالة تن نيروبي أو لعقو قناحة أو دن سدح إلاباتن مليون أو شيلين كينيا كسو روكتي دولة فيدرال كسوماليا كدين مركي شركة دسمك شقيسة أو مورن أو دحمري سفارد دي شركة داسي lugu eedeeyay safaaradda Soomaaliya in ay ka soo bixi weysay heshiiskii ay la gashay shirkadaasi oo la xiriiray dhismaha xarunta safaaradda waxaana Maxamuud Axmed Noor Tarsan oo shaaca ka qaaday in uu qirayo in dad Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin shirkadan isla markaana ay doonayaan inay baartaan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay u arkaan safaaradeeda Kenya inay tahay mid jilicsan oo lacag laga qaadi karo waxaa sidoo kale uu sheegay in arintan aysan ahayn xukun lagu riday dawladda federaalka Soomaaliya ee ay ahayd dagaysi oo kaliya isla markaana wax shaqo aysan ku lahayn dawladda federaalka Soomaaliya lacagahaasi la sheegay hadii xitaa lagu soo xukumana aysan bixin doonin isagoo tilmaamay in kooxahan ay doonayaan in marba kiiska ay waji u yeelan si ay dawladda federaalka Soomaaliya lacag uga helaan Soomaaliduna ay qayb ka tahay marka ugu horeysa maxkamaddu go'aan ma soo saarin maxkamaddu hadda fiirisiin nation waxa ay soo qortay maxkamaddu waxay leedahay safaaradda ma dacweyn kartiin safaaraduna wax ma dacweyn karto waxay dhahayaan marka waxaad dacwo waxaad wax ka raadsan kartiin fiir xukun maaha waxaad wax ka raadsan kartiin dawladda Soomaaliya marka hadalku waa kala duwan yahay maxkamad go'aan gaartay oo dhageysatay oo go'aan soo saartay iyo way kala duwan yihiin dacwadiina markii hore ee qoladan mar hore ayay dacwo nagu bilaabeen 2019-kii ee dacwada nagu bilaabeen waxay ku dareenbeen wax tilaabaha nooxiga ma jiro safaaradda Soomaaliyeed wax lagu leeyahay male shirkadaasna waxay ku leedahay male wax laga soo socdaana male ayna waqti iska dhuminin ayna qarash iska linin dawladda Soomaaliyeedna waxba kuma laha dawladda Soomaaliyeedna door kuma laha meeshan marka waxaan dhihi lahaa warma dacayso inaad lacag ka qaadiin safaarad Soomaaliyeed iyo inaad lacag ka qaadiin dowlad Soomaaliyeed hadalkana ha bedelinay kolba nooc ha u bedelinay waxay leeyihiin waa nala xukumay millions bay leeyihiin anaa waxaan ka dhigay social media waxaan ka dhigaysanahay malaayiin ta ku baxday lacagta ku baxday safaaradan horaan u sheegnay iyo idaacad baan ka sheegnay markii la furay aan sheegnay markii la bilaabay baan sheegnay documents-keedii waa la hayaa Soomaagara lacagta ku baxday waan sheegnay marka millionisna kuma bixin millionisna ma gaarin dadkan waxaan leenahay marka adinkoo Soomaali ah meel kasta tagteen waan ognahay dariiqnaad marteen oo dhan hay iseebeynina dadka Soomaalidana ha ceebeynina dawladda Soomaaliyeedna ha ceebeynina ka hara waxba kama helaysiin mudana tarsan ayaa sheegay safaaradda in shaqadeeda caadi ay u socoto isla markaana ilaa 2019-kii ay dacwado kala duwan geeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya si arintan wax looga qabto isla markaana ay dawladda Kenya og tahay xogta rasmiga ah iyo waxa halkaasii ka jira
inta ay ku dareen waxay ahayd nin ay warqad u soo dhiibeen in safaaradda lagu xiray oo jirdil lagu sameeyay annaguna CCTV oo full ah oo qofka soo gala safaaradda iyo qofka ka baxaba masuulkiisa dhigahayo ayaan haysanay waa meeshii hore undeganay ninkii ay dhahayn jirdil baa lagu sameeyay 6 hours bayna haysta safaaraddu ayaan waxaan tagnay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Kenya anigoo wata lawyer wasaaraduna waxay u yeertay la taliyaha gabar la taliya xagga sharciga uu ah markaan arrintii ka wada hadlanay aanu sheegay CCTV geena inay fiiriyaan oo ay baaraan oo ay ku arkaan ninka saacadu soo galay safaaradda iyo saacadu ka baxay waxay ahayd 15 daqiiqo marka haday been sheegeen oo ay dhahayn 6 hours baa la haystay waana la dilay marka warkooda dhan been buu noqonayaa waa markii ugu horeysa maslaha Abukar Haji KNN Nairobi halka warkaasi duhuraad ka dhigaysanaysan waa radio kulmiye diyaarado nooca duuliy la'aanta ah oo la aaminsan yahay in magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow wararku waxay sheegayaan in diyaaradahan ay gantaalo ku rideen garoonka taasoo keentay in saacado ay hakato shaqada garoonka afayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhiga Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen 4 diyaaradood oo drones ah kuwaas oo qorshahoodu ahaa inay duqeyaan garoonka diyaaradaha magaalada Moscow ugu dambeyntii in ka badan 10 ruux ay ciidamada Yahuuddu saacadii la soo dhaafay ku dileen magaalooyinka Jenin iyo Ramallah oo ku yaala dhulka ay xoog ku haysto Israa'il howlgalkan oo ka qayb qaateen kumanaan askari oo Israa'iiliyiina oo ka qayb ahaayeen diyaaradaha dagaalka ay ka sameeyeen xarig qaxooti oo degan yihiin oo ku taala Jenin wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in tirada dhimashadu ay hadda 20 ruux ku dhawdahay wasaaraddu waxay sheegtay in sidoo kale 2 cisho ee la soo dhaafay ciidamada Yahuuddu dhaawaceen 100 ruux wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa cambaareysay weerarkan ay ciidamada Israa'iil ka geysteen magaalooyinka Falastiin waxaana ku baaqday in degdeg loo joojiyo guud ahaan warkii duhuraad ka dhigaysanayseen KNN wanaagintaa.